qalab xafiisyeedka maanta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ee kala wareegtay qaybta saddexaad ee taliska amisom ayaa waxa uu ka koobnaa kombiyuutarro, miisas, kuraas iyo kuwo kale oo loogu talagalay in lagu tayeeyo xafiisyada wasaaradda caafimaadka islamarkaana baahi weyn ay u qabtay wasaaradda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta saddexaad ee amisom oo qalabkan xafiisyeedka ku wareejiyay wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed ayaa sheegay in markasta ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta xafiisyada dowladda, tayada adeegyada waxbarashada iyo kuwa caafimaadka, ka jawaabidda xaaladaha degdega ah iyo sugidda amniga guudna ay tahay waxa ay xilligan Soomaaliya u joogaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa si gaar ah uga mahadceliyey qaybta saddexaad ee taliska amisom sida markasta ay uga qayb qaataan horumarinta deegaanka, waxaana uu ballan qaaday in qalabkan maanta ay kala wareegeen loo isticmaali doono sidii loogu talagalay. Inoo tahay in maantan sublin lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed aan haddaan nahay sublin koowaad maahan. Intaasoo sublin lagu wareejiyey sidoo HR-ka wasaaraddu sheegay, gurmadkii degmada Bardaale ee loo sameeyey iyo gurmadkaasoo sublin badan la keenay ee lagu deeqay konteynaro ilaa 5 xabo oo qalabkan gashanaynay, TB-da la dhisay, daawooyin badan la siiyey iyo haddan MCH-ka noo ballan qaadeen dhammaan ay ku maasan yihiin. Masalaantaas kadib waxaan rabnaa waxa wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed ay garabtaagan yihiin in sector 3 walaalayn Ethiopia sidoo taliya ku-xigeenka u sheegay, walaalayn Ethiopia sector 3 iyo dowlad koonfur galbeed daddarisa waayo walaaltinimo xadheer darisnimo. Waxaan rabnaa waxa waaye codsi oo wasaaradda caafimaadka badan ay isu gudbin ka jawaabeen, codsi badan oo isu gudbinaynaa wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed oo mahadcelinaysa in walaalaha sector 3 codsiyaday kasoo jawaabeen iyo codsiyada haddu ku maqan oo rabaan inay kasoo jawaabaan. Waxaan jeclaan lahaa in tookadan sublaayo badan lagu wareejinayo degmada Baydhabo, anigu oo arkayn haddana sublaayo la geeyay degmada Wajid oo ama degmada Bardaale oo lagu wareejinayo wasaaradda aan inaan ugu qayb galno. Baahiyaha degmooyin kalenaas uu gudbi doona insha allah. Waxaan rajaynaynaa inay baahiyahaas wax ay ka qabtaan walaalaha amisom ee garab istaagana garab taagana aad u mahadsan yihiin. Amisom oo Soomaaliya u joogta sugidda amniga ayaa haddana waxa ay sidoo kale ka qayb qaataan tayada adeegyada aasaasiga ah ee bulshada iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah. Cumar Guxuur, Baahinta City.